shaqadana ka hadlo waxaan su'aalna ha ahaadaan ha waa su'aal dee wax kale ma wato ma iman leen halkan hadii aan madaxweynaha su'aal la weydiin leen khudbad ma jeedinay waa maansan tahay waxaan rabaa dhanka shaqada markaan ka hadlay madaxweynaha la yiraahdaa markii golo wasiir la soo magacaabo wasiirka yimaada wasiirka ha aado tusaale usoo qaadanay kama wado wasiirka warbaahinta maareey wasiirka dhalinyarada nuux markii tusaale yimaadaan intii isku jufaha oo walaalaha ilmadeer bay soo wataan oo wasaaraddii geeyaan kuwii hore u joogana waa la eryaa waxa la yidhaahdaa waqtigaa idinka dhalaada iska baxa marka taa dowladdu maxay ka qabanaysaa tusaale anuu wasaaraddii warfaafinta u shaqeynaayo ama wasaaraddii dhalinyarada ama wasaarad kale oo shaqadii shaqaala haddii yimaado wasiirkii oo uu keensado qof kale beeshiisa anigana meeshii la iga riixo la itaakeeyo socoqdadii ma galayso waa inaan taariiba oo aan badaha maraayo baasboor caalami ku soo qaataayo xafiiskii madaxweynaha imaadaa taas dowladdu maxay ka qabanaysaa midda kale waxaan ku dari rabaa oo inaan ka hadli rabo arrimaha la xiriira shaqooyinka lasoo bandhigay tusaale maalin lawdaan shaqo barbaaray internetka waxaan arkay shaqo la doonayo shuruuddeedu ay tahay soomaaliya qofku waa inuu af amxaari yaqaanaa ilaahan kugu dhaarsho madaxweyne ma soomaaliyaan mise amxaaraana waa in la kala saaraa baash marka dowladdu maxay ka qabanaysaa dhanka luuqadaha waa in sidoo kale arrintaas laga baaraandegaa mid kalaan raacsana arrinta tahriibka laba isa saaran midda taariif waxay tahay waa idinla kaftamaa madaxweynaha iyo wasiirada madaxweynaha tusaale ama wasiirka warfaafinta fadhiya ama wasiirku nuuxoo yaryaha isleeyahay xoogaa ma uusan guursan haddii uu guursana caruurtiisu waa yaryihiine waxaa la yidhaahdaa caruurtiinu dibadaha jiraan maraykanka canada united kingdom caruurtiinu iyo maqaan oo halkaas joogta idinka waxaana leedihiin waddankii joogo caruurtiinina oxford university wax ku baranaya yaa madaxweyne marka tusaale wiilkaagu waa target waan ognahay laakiin haddii madaxtooyada uu deganaan lahaa anagoo ku qancilaa xadila waraa wiilka madaxweynaha wuu joogaay maxaa adig kuwadaayo maraykan ka doonaysaa laakiin wiilka madaxweynaha maqano wiilka wasiirku maqaya ani maxaa muqdisho ka joogaa ya waa in arrintaas madaxweyne baasaboorka la tayeeyaa tusaale waxaa ka mida baasaboorka soomaaliga waxa dhibaatada haddeer baasaboorka soomaaliga inaan inta ka baxo oo aan maraykan ka degi kara amaba talyaaniga anagoo ka degi kara wallahi inaan waddan islaameed aadin oo waa soo raaxaysa la afar beri markaa maqnaadan oo soo laaba lahaa laakiin dhibaatadana hays waxay tahay war baasaboorkii soomaaliga wallaahi uganda ugu dambeysa on arrival lagu qaadan jiray wallahi inaadan tegi karin aadan ku tegi karin waa in safaaradda labaatanki aa iskaga dabalaalaataa waa in baasaboorka soomaaliga la helaa waddan si caadi aad ugu tegi karto war ani maraykan haddii maanta oo baasaboorkiiga shaqeyna aan tago wallahi inaanu soomaaliya maraykan wax uga baahnayn obama inaan la soo kulmaa soo laaba lahaa intaa ku imaa lahaa marka baasaboorka soomaaliga madaxweyne ha la tayeeyo taya ha loo yeelo on arrival ha lagu qaato fiisisa ugu dambeyntii janis madaxweynaha janis ku haystaa ha hal su-aal aydaba madaxweyne waxaad ka hadashay arrintii maalindheedu markaad european unionga tegaysay arrinta talyaaniga madaxweyne waxaan rabaa waxaa tir dhalinyarada soomaaliyeed talyaaniga ku nool waa la soo celinayaa midowga yar waxaan kala shaqeynaya aan soo celino madaxweyne hortaas ana waan ka xumaaday maxamed ahaan waxaan ugu xumaaday waxay tahay ninka inuu bad maray intaas dhibaato maro hooyadiis magafe ee ka dhiibta lacag oo yaanyadii oo laga deensada meel walbo la isku talwacday inaad tidhaahdo waa la soo celina horta taas ani aadaan uga xumaaday waxaa la rabay inaad kala hadasho dowladdii talyaaniga ama sweden ama norway inaad tidhahdo waryaa sharciga iigu boobsiya caruurtaan halaysiiya oo luuqaa kula hadasho sidaasaa la rabay madaxweyne middaasna waxaan leeyahay bal haddii micnaha dal jecliyi dhalinyarada dalkaa loo soo celiyay ay ka aheedna bal waad ku mahadsantaa laakiin dhalinyarada talyaaniga joogta ee walaalaheena bal sharciga ha loo boosiy taasaa ka codsada la hadal waa mahadsantahay waadna mahadsantahay oo kusalaa madaxweyne oo faraxsanaa inaad dhowr su-aal ku weydiiyey su-aalahana iga kala ilmaamin deyn